kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada waraysi gaarah oo aan ka qaadi doono qadan cabdulaahi maxamed oo aan kula kulmay magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan kuna magac dheer qadan qaran qadan ugu horreyn kusoo dhawo warbaahinta xoogogaal iyo waraysigan gaarka ah ee aan kaa qaadayo waxaana aynu ku ibafuraynaa taariikh nololeedkaaga oo aanay dadka reer somalilan si wanaagsan u garanayn wandhaway walaalo usufo aakule soo dhawow taarikh nolodeedkaga anigu waxaan ku dhashay burco waxaan ku barbaaray burco waxaan iskuulka ka baxay maxamuud axmed cali mahargeysaanoo yar baan imi aan ku guursaday waan ku dhaldhalay maashaa allah tabaarakallah walina sidii baan u deganahay waan kuusoo koobayaa dhawan ulea aad baad umahadsan tahay dadka reer somalilan waxay si weyn kugu barteen adiga oo difaacaya qarannimada iyo jiritaanka jamhuuriyadda somalilan xillima ayaad bilowday hawshaasi waxaweyaan horta dee madaxweynayaal horaa soo maray waynu joognay de xamaasadu sidan imika a ukul umakululayn cadowga somalilandna wuxuu xogaystyinti farmaajo madaxweyneaha oo la doonay burburkeeda iyo xumaanteeda iyo cunuqabateynkeeda iyo la dagaalankeeda waktigaasaana bilaabay in aad qaranka difaacdo waxaad ku nooshahay caasimadda hargeysa oo dee xarun u ah dowladda dad badan oo reer somalilan a ayaa waxay aaminsan yihiin qadan qaran waxaa fangaraysa dowladda oo lacago farabadan ayay ku qaadataa difaaca qaranka arintaa maxaa ka jira arrintas way kusoo noqnoqotay lakin anigu qarankayga layma laaluusho horena waan usheegay horena waan uga hadlay lacagna kuma qaato lacagdayo xormaanan ku qabin taankayu baanan ku qabin unan xukuumadda iyo madaxdeeda midnabaaanan ka helin madaxduna waa kuwa dadka dhiirigeliya qarannimada somalilanda anigu ma ihi qoflo laalus hornawaseega lamana laalush doon an milan somaliadarn ka dhasay saacada a waxba garan wayo kuwa ila dhasawaliba gaaraaan qurbajooga aka gadir ariin ly bamarkasta oay iga badat haa arannimadu qurbajog agarabiaag lakin xukumada labada talaabanoo jirta tanknamataqaano diirigelina male qofkuna wuxuu wax ku yahay dowladdiisa laakiin anu waxaan wax ku ahay qadan ahaan shacabka qofay shacab wataan afar nin oo meel ku ururay oo madaxa laga haysta waxba ma qaban karaan ugamana baahnin waayahay n maraynu sheekeysanayna waxaad ii sheegtay madaxweynaha iminka talada haya muuse biixi cabdi in aada waktigii loo ololeynayay labadii kun iyo toddobaiya tobankii aada juhdi badan ku bixisay sidii uusobixtacabkan geliyey

ugu quwada weynle inay yihiin harada biyuhu waxa weeyaan de meel kuma koobnaato anagu dad ilaahay badiyay baanu nahay dadaan cuqdad qabid baanu nahay aanu qaylinno aanu mucaaridadno mucaaridada waxaa naga kensa lakin cid somaliland naga jecel ma jirto inta aanu nahayna nin aan ku jirin oon garxaj ahayn oo inta xusbi ee furen maca ururada iminka ma jiro waxaan aaminsanay de reer badan unbaa intaa laga helaa inay meel kasta ku jiraan ana kuwaasunbaa meelkama in kulmiyo taageero de koley waxaa keenaysa uun demuqradiyadda xusbiyada waaa loo furay in lagu kala bado halkanba way joogaan rag badan oo habar walaa jooga rag badanabrag badanoo sacad muse muse raaskooda hbaryonis la jooga iyo xisbiga wadani markaa taasi wa wwwa waxaweyaan waa dimuqradiyadeed xisbiyada usamaysanay inn qabyaalada kaga baxno inkastoo ad mooda imaka inay sii xoogeysanayso labada dhinacba aanay anigu aan ka rajo dhigay oo mid mid dhaama kuwa madaxweynaha iyo kuwan mucaaridku waxilo isku midubay noqdeen waay sideed iyo tobankii may si weyn baadudabaalteta waxaa faafay muuqaal adiga oo qiiraysan oo ciidanka qalabka sida ee somalilan uo ku gaardiyaye madaxtooyada horteeda n aada ugu qiirooday ma in aada loo faafiyo oo dadku indhaha dadku kusoo jeestaan bayqadan uga jeedda arrintaa maxaad uga jeedi maba ogeynba muuqaallada wixii duubayay anigu taydan watay markaan ciidankaygii arkay waanu qarxinana in somaliland edin may kama dhacayso waxa weeyaan yani waxay sukay qaban waayay ha midna maskaxdaydai ka bixi wayday ciidan ma jiro ciidan somalilan gooja caddi ku goay ciidankii intaa yare joogtaa hadhay maxaybaa jooga maskaxdayda way qaadi wayday yani aniga oo sidii u murugeysan ayaa waxaan arkay hir saa usoo socda oo militariga <imitation> ciidanuw <imitation> militarigii oo hirda hir ilaa halka ishaydu ku dhamaato ilaa halkan taagnaa markaan arkay ciidanka intaa leeg aniga saacadda wixii turjuman turjuman laakin aniga miirkayga iyo maskaxdadu ma joogin wixii ka dambeeye markaan arkay ciidanka intaa leeg maba joogin bawankaba laah ma ogeyn anigoon quraacan yani dhikarbaan leeyahay hooyo ah magacuma baahni lacag kuma doono qarannimada somalilan noloshaydan wadayaa wadi doonaa laakiin maalintaas waxaan aada ugu faraxsan aad ugu faraxsan wixii xumaan kasoo qada jirta inay reer somalilan oo aan ka dhashay cid kale waxbagama geli inay maalinkaa yan midoobeen oo oohintayda iyo qaracankayga iyo cadceedda aan taagnaa halkan istaagay todobadii subaxnimo aan kasoo dhaqaaqay labaiyo tobanki doornimo amagacyomasab kaga doona damowy in badan baad soo difaacaysay soomalilan reer somaliland waa kugu yaqaani maxaad odran kartaabaa kaasoo gaadhay wax dhibaato ah xukuumaddu se makugu tixigelisaa oo marka xafiisyadeeda ay wax kaa galaan ugu yaraan malagu fududaya ilaau rabbio ramaan xafiisyadooda waxbaa iga gelinba ilaahay baaban ka magan galay kuwa inuu wax iga geliyo allana igama gelinayo intay kuwani joogaan ilaahay ma baahiyo waay noqotay waa igasoo gaada waxa igasoo gaada waxay ahayd hantidii umadaa la <laughs> siiya lacag baa la siiyaa cayo badan baa iga soo gaada musa taageerta muse unikisa oo waliba raaska anu ka dhashay badka kale maaha <muchas> muse waan taageeraya waa qarankan aan difaacayo astaantiisi waa madaxweynihiisi dadku majoritiga inna bidda waxaa la yidhi xurmaa deeqda ninna xoolaa deeqa anu waxaan ahay qof xurma deeqdo qaranka somaliland xurma ayaan ku haysta xurmadaasoo ah

waay n dhinaca siyaasadda su-aalo ku saabsan haddaan kuweydiiyo qadan ma dhici kartaa inay siyaasadda u baydho oo ay ka qeyb qaadato xukuumadaha soo socda siyaasadda in badan ban kusa jiray lakiin qarannimadii ba ka xoog badatay siyaasadda wax maclalima horta runti xaqiiqahaanti nin unbaakun gurigiisa doontaa siyaasadda bad maqasho wa hunguri siyaasada gabigeeduba waa hungurie sharafa male waxaan ku rajoweyna de muwaadin baan ahay waxna diida waxna doorta codkana waa laiga baahanya t qarannimada markan halka dhigno anigu waxaan ahay dadkii kulmiye iyagoo yar soo dhisay ilaa siilanyo ilaa kan iminka jooga waxaan u malaynaya maalin kamaan leexan mawqifkayga xisbigayga intaan maalin ka leexday waxaa ragdiideen taasoo ay afarta kulmiye jooga yagu iscasumaan afarta kulmiya jooga yagu isyaqaanaan maca kulmiya laftirkiisa afarta joogunba iscasuma oo isyaqaana uma malaynayo ilaa la aaso kulmiye oo inta xabaal loo baadho lagu rido sidii udub oo lagaga yimaado yah inaanan in. mowqifkayga bedelayn waan sugaya insha allah nin adag oo aan ku farxo oo dalka ku farxo oo dadka ku farxaan in kulmiye mar labaad cambarg aan idhaaho waan la godgelaya mawqifkey kama leexanayo kulmiye nwaa xusbi ballaadhan oo laba jeer soo maray xisbilxaakim iminka haas haas baa ku jira suuqa sheegaya in lagu wareejinayo maxamed kahin axmed sidaradguarintaas hada wl taageer taa mwalaahi bilaahitalahi waxaan u arkaa odayaash naga nasta waad soo qaadateen waktigiinii tiam yar oo dhalinyaraan ubaahannaha marka waxaan oan lahaa adeerka maxamedka aha inta alaku qoray waad qaade nagu dhiib cid kale oo dhalinyar ah intaa inkabadan ma sii wadi kartid isba aad iyo aad sidoo kale mar horena waxaa soo baxay warar sheegaya in lagu wareejinayo maayarka magaalada hergeysa cabdikariin axmed moge maayarka magaalada ina moge haddaan helayo anigu oo qadan ahaan aan talinayo wallaahi bilaahi italaahi xusbiba umaan dhiibeene markuu madaxweynehu ka dego isagun baban da u dhaarin laasaari laa lakin waaban laiga yeelayn de uuqalma haddii aabay jirto haddiiba ay jirto aada wuuqalmaa wallaahi aniguna sidii berigi ore si ka wacan baaban ushaqayn lahaaba w marar badan baa lagu xidhay adigoo magaalada hargeysa jooga qarankana difaacaya markii lagu xiday adiga oo qaranka sidaa u difaacaya maxaa dareentay waxaan dareemay farxad waxaan u dareemay libia layguma xidhin dhul shisheeyana layguma xidhin dhulkaygi baa laygu xuday daqiiqadan ku jiray laba mar bay hayd mar labada marba kiiskayga rag baa ku jiray dumaraan isqabqabsanma reerkayga ah oo raggii maxkamada iyo waa ila beegsaday rag ba yeen markan kalena ninbu ahaa de naag inta layska celin karin aa la holin waayey oo askar loo keenab aadabaaufaraxsan dina dadkaasiga baqeen xarigii la tiigsadeen maalinna <muchas> ma kuku soo dhacday intii aada shaqada <muchas> ku jeetay qaran difaac ah in aada joojiso taageerada somalilan xa taageerada somalilan waataan ku qurux badanahay waataan magaca ku leeyahay hunguri kuma doono xoolo kuma doono inta iga soo gaadhaa badan wakti hooyaan ahay sideedubada haysataa waan maydaa waan masaxaa waan kariyaa shilinkaygaan calanka siistaa

en halkaasi madooyinkii ugu dambeysay waxaa ku dagaalamayay howanta iyo ciidanka qalabka sida ee somalilan n sideed u aragtaa dagaalkaasi ka socda magaalada laas caanood saameyn intee le eg ayuuse kugu yeeshay adiga qadan ahaan n wallaahay dee horena malaa muuqaaladeyda waada u daawatay anigu qadan ahaan

aaarabshadaan dhicin ayaan mdia ka taager jir diidjiriladulmi ninkaaswnagu abaajir adana dulmc aaadni kibr ama xildhibaan ama xasanad haya ama hadii bkro meel adhiy inu aagad mar boli wasamey ama askar waxsam marka a akara lba agoodalgdad badanbaa jira inkastoo aana tiradoodu sidaa u badnan kula mida oo shaqada aad hayso oo kale haya ndadkaasi maisku xidhantihiin oo maleedihiin maxaan ku irahdaye talo idinka dhaxaysa oo aad qaranka ku difaacaysaan maadaama oo aad idinku isxilsaarteen oo aan cidina de idinka dambayn oo mas-uul idinka ahayn wallahi may waxaanaaban uwadaagaynin dadkii dadkii waxaa kuuflan qadan dawladda alcagsiisa shakhsiyaadkana waa shaksiyaad ya ma oga inaan sidoodan oo kale aniguba xarbi ku jire waxaa ka dhaadhacsan ummadda boqolkiiba siddeetan xukuumada waxsiisa qaar baan arkayle xataa haddaanu xukuumadda waxsiin oonu madaxweyne waxsi side unoosha weliba aflagaadad aagu badan reerka madaxweyneha orda idiku d adeerkinyhds aniga waxba ima siinaye wa halkan talaab reerka ugu tuunka badanle waa reerku kasoo jeedo walaahi bilahi reerka ugu tuunka badan le markasta nada ms dhaa uumadu ku daay waareerk isagu kasoo jeed marka dadki waxana kala fogeynaya dadki waaa u haystaan in angu keliga sbixiyo xukumadd biis ma bixiso war mara ba jirta ataa waxuga bano ay waxay nagu yidhaaheen hadaanu bulshada la wadaagno yani aada yaabeysaa laakin lama wadaagayno de qaranka waxbaanu la haaynaa waayo qof hadal yidhi oo xil yar haya wuxu sheegayaan iska jirin kuwa madaxtooyada ugu sareeya ee agaasimayaasha madaxtooyadanaafdeeyo intaanu waxu weydinay qaranka nala yaabayba marka mar raba inaan kusii tigaalo wayahay xusbiyada mucaaradka ah ee somaliland dhowaan waxaa lagu dhawaaqay doorashooyinka siday usoo kale horeyn lahaayeen iyaguna waxa ay ku maqan yihiin wadatashi goaa nooceeya baad u aragtaa inay soo saari doonaan xisbiyada mucaaridki kolay mucaaridka anigu ma aaminsani nin maanta dee somaliland u dhashay oo kursi ka doonaya xumaan dalkana ayuu geli doonaa mucaaridna weligeed baa lasoo ahaa waligeed ba de mar walba doorashadaaynu isku qaban jirnay oo de waddamada kale afrikaanka baynu kala midnahay oo de ma weyno musuq iyo de waa doorasho musuq lagama waayo laakin ilamaha mucaaridka inay kasoo baxayaan wax qarannimada iyo bulshada iyo dalka ay doonaya ina madaxda ka noqdaan in ay xumaan u quri doonaan ama wax xumaan kasoo bixi doonto ilamaaha waayo marar badanoo horaa jirtay tanaasulka ugu badan dee mucaaridku <muchos> ahaa wixai keenay sharafta ugu badan wiii qaatay wuxu ahaa mucaaridka insha llah imikana waxaan rajeynaya in ay ka soo bixi doonaan warar lagu farxo ninkuna waa kii kaca ee kufa ee jaba waxaan leeyahay cirana mar labaad gebegebadii wareysigeena ayaynu kusiisiqaynaa iminka markaa kuu imi waxaan kugu imi inama ka tirsan ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan oo ka yimi waliba jida bal arintaa nooga waran sidee ayay kugu soo xidmeen ciidanka qaranka anigu waa anigii ushaqaynayay kalle waxaa u badanyaihin waa dhalinyar waad aragtay qofka kaliya fahmi kara aniga siday doontaba ahaatee gurigayga kama baxaan way yimaadaan way joogaan yacnii mararka qaar bay dee toban iyo labaatan iyo intaba nala qaataan halkaa joogaan waa dhalinyar ijecel igu kalsoon cid kalema aaminin sidaa kajiida ugu yimaada halkaas u yimaada siduu u soo socdo halkaas u yimaada marku fasaxa galo markaa kuwan oo keliya maaha waa iyagoo badan ciidankana dee xidhiid ma wada lihine ragga goojacadda jooga anagu ragaasaan xidhiid lenahay saaxiib nahay isxaal ognahay qof halkan ufadhiyaaaahay qof halkan ujoogo aaahay marka a ciidankaa goojacaddae ciidamadu kale waa kala labae nalama kala dhex maro naf iyo maalbasqrugu dambayntii maxaad kusoo gebagebeyneysaa waraysigeena maxay tahay se fariinta aada u dirayso shacabka reer somalilan jaal hacabka reer somalilan jecel waxaan leeyahay guul iyo gobonimo dowladnimada iyo qarannimada waxay ka timaada shacbiyada amniga wuxuu ka yimaadaa shacbiga wuxuu ka yimaada gaar ahaan dhalinyarada nin dan leh yaanu idinku shaqaysa qarankan wuu tis qaaday wuu saddex iyo soddon jirsaday meel laga soo noqda ma jirto reer reer ka dhamaada diigiina iyo cirdigiina

a wanto beenta aad maalin walba la fadhido iyo ragga aad leedahay way dhinteen waa la asay hebel baa dhinta kaasoo daba hadlay kodhane waanoay war xishood hdrwaaakasi hdhbbbbb waa tahay daawadayaal intaasi waxa ku dhan waraysigii aan la yeelanayay qaran qaran oo aan kula kulmay magaalada hargeysa ee caasimada somalilan أنا جو يوسف عبد الله نجح طورا يد اللي سعد سين وحد كده وين يسين وربحين تحقق <applause> قال تاني يين تاني نبرم مش كلام بيدكوا كل مطانه نبيت قليه